halkani waa waqooyiga magaalada Buurama. Alaabtaad arkaysaan ee lagu biyeena waxay yihiin alaabooyin kala duwan oo waqtigoodu dhacay markaasina isugu jiray sharaab iyo wax la cuno, cadar iyo waxyaabaha ay dumarku ay isku qurxiyaan. Alaabooyinkan dhacay ayaa waxaa gubaysay isla markaasina goobaha ganacsiga ee yaalleen ay dhacay ka soo qaaday hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland ee gobolka Awdal, taasoo hormuud ka yahay isuduwaha hay'addaasi. Umar Axmed Cadaawi, isuduwaha hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal oo goorentii halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad dheeraad ka bixiyey alaabooyinka dhacay ay gubayaan. Waxaan halkan ku gubaynaa anagu ku jira maalmeedkeegii haddana hay'adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal alaabahaasoo waqtigoodu dhacay oo sida bakhaarada u yaalleen suuq waayey ay noo soo diiwaangeliyeen ganacsata magaalada Buurama. Yaan halkan ku gubaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa sida qiimaha iyo qaayaha badan lay noola shaqeeyaan. Maaha intuu aan soo qabanay oo sio liibin aan soo qabanay, waxa weeye tiyadiyo alaabtii oo suuq helin alaab dhacday weeye. Markaa ganacsatada waxaa ku waajibaa inay si fiican oo karaamo leh noogu soo diiwaangeliyaan, sidiiba yeeleen noogu soo diiwaangeliyeen, wax badan nagala qabteen. Wax kaloo halkan ugu mahadcelinaa bahda saxaafadayadu had iyo jeer si joogtaan noola shaqeysa. Waxaa kaloo yidhi laamaha kale oo shaqeynta leena ay ka mid tahay dowladda hoose iyona wax badan nagala qabta. Waxa weeye waa markii toddobaad ayaan halkan ku gudno. Bishii waxay maraysaa waa bishii tobnaad sanadkaa gabagaba. Alaabtu waxay ku dhacdaa lix bilood iyo lix bilood. Markaa lixdii bilood hore waxaan gubnay lix load, loadkii toddobaad baa kana, kuwa kaloo badana waan gubi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo dardargelin fiican naga siiyey guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada oo magaalada Muuse Xaaji Xasan oo si fiican hel iyo hooban naga garab taagan, dardargelin badan iyo juhdi badan na geliyey. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye annagoo u kuurgelayna badqabka dad tayada dadka iyo xoolahaba ayaan hadh iyo habeenba u saagan lahay sidaan u tayayn lahayn. Waa waajibaad la saaran oo Ilaahay nagala xisaabtamayo mas-uuliyaddan la nooga dhigay. Markaasi waxa weeye aad baan u dadaalin haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeye iminka alaab dhacday oo la iibin karaa ma jirto, shacbiguna way ka ilbaxeen, dadka ganacsatiina sumcaddooda ilaalinayaan. Umar Axmed Cadaawi, isuduwaha hay'adda dhowrista iyo tayada ee Soomaaliland ee gobolka Awdal, waa hadalkiisa sii wata iyo sidoo kale waxa uu fariin culus u diray uu ku sheegay inay ka ganacsadaan alaabooyinka dhacay wuxuna ugu baaqay. Waxaa jira halkan fariin uga diraya expiriga raadinaya waxa keena qofku markuu ganacsiga ka dhaco dilaal noqdaa, dilaalnimo markuu ka dhacana wuxuu ku fadhiistaa kursiga alaab oo laba bedelo. Raggaa waan iskaranaynaa, indhow magaalada way ka maqnaayeen, laakiin hadda ayaa raadadan arkaya. Waxaan u digayaa inaan tallaabo sharci waafaqsan ka qaadi doono. Waan ognahay nin walo dadka dibdaabyahoodaba waan la soconaa. Alaabta haddii marka gacanta lanoo soo geliyo annagoo hareeraha ka taagaba saa loo burburinaya, haddii kale dadka dhibaata ku keenaysa. Qaybta farmasiyada ayaa weli ii muuqda siyoon alaabta la tirtiray ama la guyin. Waan ku arkayaa barsan qashinka kuwa waxaan leenaa iyagana ka waan tooba. Maaha markii ugu horreysay alaabooyin noocan oo kale ah ay gubto hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland ee gobolka Awdal. Isuduwaha hay'addaasna ayaa wuxuu yahay waqtiga mid dadaal xoogan ugu jira sidii alaabooyinkaasi dhacay ee yaalla goobaha ganacsiga uga soo ururin lahaa, isla markaasina u gubi lahaa si ay markaasi bulshadu u isticmaalin saameyn ayna ugu yeelan. Maxamed Xasan Ismaashir, Bare Telefishinka Aerial, magaalada Buurama. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo idahab haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.